garad cabdirashiid garaad ismaaciil oo ka mid ah ismada dhaqanka ee somalilan ayaa baaq nabadeed u diray beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan ku diriray koonfurta gobolka sool warkan waxaa hargeysa inooga soo diray wariyahayaga maxamed jaamac umal garaad cabdirashiid garaad ismaaciil ducaale oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolada sool sanaag iyo buux hoodle oo maanta la hadlayay telefishnka s b c ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka sool saaka aan eh, ugu baxay in aan ka hadlo wixii baaq ah iyo wixii hawla ee labada beelood ee koonfurta sool elabadayada gacmood ah wadnahayaga ahaa wixii aanu odhan lahayn horaanu eh, u nidhi haddiire insha allah ilaahay eh, waxaanu ka baryaynaa inay sidii hore ka duwanaato oo ay eh, arrintaasi maadaama ummadda e soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay isugu timi inay dhammaanayso laakiin in yar oo dardaaran ah ayaan dadka u sheegayaa runtii arrintaasi waxay tahay bilaa calayg ama isim sheegta ama janraalla sheegta ama wasiiro sheegta ama dad kale oo racaana sheegta ilaa labadii kun iyo afartii dadkii dadka ku dhex jirayo ummada soomaaliyeed ee u timi arrinta udaaya faraha uga qaada iyagu ha isku gudbeen ha la joojiyo dadka dadka dhina urdaya hore wax ugu qaban waaye dhulbahante weliba waxaan leeyahay wixiina waynu iskaranaynaa ma doonayno wax badan baanu mediaaha ka warwareegnay inaanu fartaiku soo fiiqno wixii jiray waanu ogey ayaainta dhawadnabaddu inaanay dhammaan waanu ogay labada dhinacba

iyagana wxaanu leynay idinkana ilaahay haidiguuley geesta kale garaad cabdirshiid garaa ismaaciil ayaa waxa u u mahadnaqay madaxweynaha ismaamulka soomaalida etoobiya mudane mustafa cagjar oo deeq mucaawinaah gaadhsiiyey dadka walaalaha ee ka barakacay y colaadda koonfurtagobolka sool madaxweyne agjar madaxweynha ismaamulka soomaaliyeed mas-uuliyiintiisa dowladda etoobia haddii ilaahayba kuu ron yahay salaadiintooda odayaashooda indheergaradkooda ururadooda haweenka iyo cid walbana waxaan ugu mahadnaqaynaa gurmadka degdega ah ee ilaa masaafadaa soo socday ee xalkaa yimi ee xalkaa soo istaagay iyagana waan ugu mahadnaqaynaa waxaanuna ka codsanaynaa meel kastooo ummaddoodu ay joogto iyo maamul kastooo ay joogaan inay sidaa u garab taagnaadaan waanu guul soo koradnhay waxaan kaloo dabada ka raacinayaa howlaha yaryaree nabaddii aynu hore u xidhnay ee xagga